গরোয়ে গুরতি দি থাকতাই গোয়াল মিশলা গপ দেখতেন গরোয়ে গুরতি দি থাকতাই গোয়াল মিশলা গপ দেখতেন হাইয়ে উদয় ওনে গেদ গরদ ওয়াইস না গুমো আঞ্জার ইয়নে গরির হরা গেদ সে সারতে না ওরে মই ওয়ান মখলি চিরে হ্যাঁ গেল দা ওয়া গাল গর শারক না ওয়া গেদিস্তা হাইয়ে গরোয়ে শিরকি ওদিয়াশ কু গলেন উলি গর কাল স্কুলে চিরা বালি ওয়া গলো লিরি ওয়া গেদ গদি ওয়া কুলা গদোমেনে হ্যাঁ ফোশান দের তোল উদরকি নিরি মকু ডালি দোনতা আনু রগ ওয়া হানো আকানা আব্দুরহমান আব্দুশাকুর ইয়া ফরমাজোস লা সাওরান নিকি ইতুসা ওয়ারানু রগ ওয়া হানো আকানা ফরমাজিয়া মুসাববিহি নিকি সুকেয়া আরিয়ানা হরা ওয়া লো ইরি সাগিরা লা মাদি সাগেস নিকি সুকেয়া ওয়া গর্দা ওয়ারগরো ওয়েলা হালা ইলা মান্তা ওয়াদা লা সাউদি মাদহবাইনা ফরমাজিয়া সাইয়েদ শেখ আহমদ মাদোবে ওয়া লা সুকেনা ওয়া ইয়া লা ইরি হাসাইয়া শাইনতা গলে হালকোদ ওয়া ইসু দউয়া হালা ইরি warnamiya umay leeray waran lanka kiisuri lan laay kiisu saafay oo leere warame waxan la yaabana madaxweyne farmaajo iyo sayid axmed madobe waxay isku diidan yihiin oo isku afgaran la yihiin yaa laho no sheegi kara wax yihiin warho Somaliya Somali bale Ariyada Ahmed Madobe Jubaland inuu kaligiis qaato rabaa meel la fadhiis Warmada Salaad Cali Jalloogo wiire Yaa wuxuu minay project tiin laan dheera male Nimiyo may deega jiray Aju soobtay yaa soo iyay ta ku bilaawa deega jiray Madisin Latin Al Said Ahmed Madobe yonay madwiina kiidan farmaaje heshi waayeen isin Latin Odigi half high ku warantaana Miss Wiliba tiya teegay wallahi aan la yeelin oo billahi yeleen maana warno soo dhodob haya wallahi aan laga yeleen oo billahi laga yeleen wariigi sabah tagnaad meeshiis warno fudud kan iskada madaxweyne haaf waa sultaan waana haaji waana nabadon ayaan taan culumadii buu la joogo tusbax weyno kun uu qaatay dawladnimo iyo nidaam waa qofka ugu horeeya Soomaaliya inuu diido iska badaay tuqto tooba tuqto tooba ka tooba shantaan miya dagaal kama daro waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa ruuxan shantaada ka celin shariika ma celiyo war hal iska daashay rag ka batay ma aha war doctor xabeeb wuxuu yiri ahmed madow haddii waa liis la yahay isbitaalkii dadka dhimir kale aan ku daaweynahay waa la burburiyay aye marka soo magaalada ka maqan yana saasa loo burburay waana markii afaraad aye marka dowa liisa la ciidankii seega cishad anuu waxaan ku talin lahaa doctor xabeeb eexda iska daayo aye dadka waalano meesha laga jabiyo u daweynay iyo kuwa ka jabiyaba waa waalayeen hawada daweeyay muxuu qaar weedaynaya wariyo doctor xabeeb madaxdiina saasata had daweeyo ilaa waa waalayeen armaqal waxa uu ku warama ya musabbih ya faisal ali waraba ya kuna daawo marabaan miya warnimada waxa la yiri saddexdi qof oo Soomaaliya mid kamid ah waalan marka doctor xabeeb Soomaaliya dhama daway kara doctor xabeeb isaga laftiisa daawo u baahan warnimada garow sida wariyash wax uga soo tabinayaan wax uga ma jiraan ila shala waxay noo sheegayaan madaxdu waa isla qadeeyeen waa isla quraacdeen waa isla casheeyeen waa isla qosleen waa is salaameen war waxaas waligeeday Soomaalidu waxna isla cunu jirteedna saabi jirtee ee wixii la isku haystay miyaa lagu kala baxay wariyaha wariyashu waxa jiray ku sheegan wax kale ma sameeyaan bulshada wariyaha wax bara bushimihiisa bedela baaqi suno waa u buug bartu geeyaa barina wuxuu beeraa u baxa wuxuu biyaa burbura wuxuu baanshaa boksada balaayasa waxay ka timid haday been sheegayaan sharuur kala boobayaan bacaad doon lagu eriyo waran jirin baahiyaan war hadaan sharuur jirin ahmed ay waafi ima haday mutawakkil inta arkay lama ekaadeen oo qayay waa weyn lamadaasna xay cunaan waranu soomaali waxaan dhilaha ummadii dawiya malab iyo suniya deebaq kala dooran weeyday dabcan waa abaalka in lagu daraada unun kara aamina ilaahay naga yeersiye allah aqbalo war ninkii ingiriiska ahaa xabsiga dhex loo gudbiyay daacish sakiimaysa la yiri daacish ciyaal sakiin ayaan maqli jiray waagaan yara marka niman yahow daacish ma ciyaal sakiin ay kamid ahayd arya xabsiga daacish taliban shabaab askari inta shibileenaatiya daroogeste dhaqan celina waxaa soo dhana meel la iskula xiraa la yiri muga waxaan dhihi lahay ma taliban ya daacisha dad kale lagu soo daara anuu waxaan dhihi lahay
شباب يا داعش مشروعيه واوين نقدينا حبسيه قاره لو سمي هذيك لا دد كلا لا تشكيلنا يا وراني وركا وحا ايغا درن وحان مغلي طالبان يا مريكان كو اني هيشيس غارين قدر كو شيرين وركا طالبان هدي مريكان ليش يسو ان دمبو اي لا ديرت الملي هورتا ما بعديدين وا دنت اريا وا ورير اول ما طالبان مريكان لا ديرين يا مسلمين لا ديرين ايين inu caad ugu soo taabaro ta kuleenahay oo tooxidka aliye islaam tuuta uga yeelay Trump iyo wata daalimaan tala wadaageen awl batuug iyo tuukal kale ahaayeen Trump iyo wax lamid ahana watay ee shib dhagadhaha warnamiyo bay dhawjinaay doorashooyinka ka dhayaan wala yaabanya geeka afar qofood yahay liban hata ka hor dhimidi kursiga intartamaayeen yaa ma inay dhintaan iyo kula u tartamaayaan hadaan war dhimasho madagu aanu kursiga intartamaayay dhagan soo inay reed ma ilaaray afarta musharaha hal musharaha galay hoolka doorashada sadid kala heertay musqula korlan giiri gudiga doorashada ma areena hal musharaha kooy afar musharaan long aday kiyan oo ka guuleysan yaareen reed ma ilaaga jiray gaal gohowjay kooy gurbiki irade wadheega jari waraa waa gardarantay haye horaa loo yiri ninkii saxda saciid midalay nima gaadan baqnaadeen yaa lagu eedaya waraada gardaran nimanka goobta doorashada ma iman kartaan baa leeyir albaabadana waa laga xirtay sidaan xala ku riyooday taas uu ka soo jeed cad ku aragnay inay ma haroogsa waayeen waraada Soomaaliland doorashadiinan iyo malmaluuqiinan bar hore ka gudubtay ima kana imaraad ku xunno balan qaaday inuu loo tabarayo ciidanka balashan kun arurta la aanu loo siinaya marka go'loo yeey maalin dhow baa walan qabsan doona ormaysan daacish da Soomaaliya joogta waahid dalbadeen dhaqaatiir ajaanib ah si tuulo kasta ay uga helaan dhaqtar daaweeye waraada daacish waxa ay iga daran dhalinyaradan bajajta ku shaqaysata inta maalin kasta dishay waayo ariga wad koora galay xad sheegi laheed wadnihi galo laakiin wal sheenga lan dilohay war mar ayaga ba sumuuseeya kuwa shala jidka yaalo laha ayagoo bastoolada la baxaya la toogtay yaa ku yiri barxadda ex baarlamaana bastoolada la isugu soo baxaa maluuqay wax ku gaadaanay waayeen war xarfaanta way ka xumaatay ka gudub war gaay wax dil raba xarfaan ma waxaan baqli jiraa hadda ka hor xamuud jimcaala taagaano habala ku ma quri weey alla maxaa abduun soo joogtay oo raisul wasaar qeyr waxa la yiri keenii waadi bas siyaasada ku bar go'day waxaan maqlay inuu kala hadlayo ciidamada keenia ismayaasha Soomaalidu ay burburinayaan iyo shirkadan hormuud oo ay target ka dhigteen war ciidanka Kenya waa kuwa hormuud burburinaya ma safari laga burburish qaniya qaniya ka fujiste walaalada iskaashinta Soomaaliland cid burburin karta ma jirtee orto naga hortaganiyo waraada Soomaaliland ku waalatay Dr. Habeeb Koog inoo adlikin jeeyo adiga naftaadu koofur galbeedad ku waalatay xaal lagu daaweeya waraadugu ba galbeedad baad ku waalatay xaqeen ku geyna war dadka waxa uu waali badan ku Jubaland ku waash ee gowaad ka shalaay hadalka waraa Mustafa Akhtar iyo Ahmed Shida ma leeshiisi war wabiga ma soo gaarsiisay waba wagaay ma ogol arya u deed kara waraa ya geey kara naga taga barwaaqahay ku dacde